وسؤال آد لوغو باهنا دب بغانا صوماليات سلا صوكا صوكا تو ايه غلطر كوضا ايان مقلاي لكن بان جواب كبحيو ان مدن احمد داعي وارون والا ويرري مع الامي صوم باولي ايادا ليسكو داي انه هو كاريديس ايكو سميان احمد داعي عيدان كو هايستي عيدان كشيغو مانتا دالينيرادا اي قوريغا اكاها كيري يغورت احاد مانتا اي لبا اسود ايغان تميان اهين hadara ahmdaaci inta la soo qabtay madaxa dambas looma gelinin allahu akbar iyo shuuta shuuta anagada xiis laga ma oran ahmdaaci waxaan ognahay markii isaga ee asagoo dagaalamayo hadana general qafu oo guutada shanaad ee maanta gobolka shabeelaha hoose isaga haysta inuu soo farageliyo uu yiri hadana laga joojinay xabada ahmdaaci aniga iyo ciidankayga ayaa soo galeyno halkaasna lagu kala haaday barka sheego uma uusan haysanin min gurmadka ee uu helay madana ahmed daaci ee looga baqayna ma jirin gadaashi mana lagu sameeyin wixii sheego lagu sameeyay gurigiisana lama bililqaysan marka labadaas farqi intaas uu wada dhaxeeyso laakiin hadii maxkamadda sida la rabo loo keenay laha kaliisa ma aha xilibaan min sharaf leh oo qiimo leh oo sidaas oo kale la weeraray ayaa jiray gurigiisii oo ah maanta waa taqaanaan cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiraxmaan shakuur ciidamadiisiina waa la dilay waxna waa loo geystay ayagana waa isdifaacin ha laga awood bato laakiin cabdiraxmaan cadaalad buu helay wuxuu maanta dad maanta maartay dowladda ee mas-uuliyiin ka wada ayaa garsoorka maalintii la qaaday fadhiyey gogoshii lagu xaliyeyna arintiisa soomaali ma mooga ee odayaal oo waaweyn inay gogol ay dhigeen islamarkaana halkaas maartay arintiisa lagu xaliyey laakiin sheego waxaa laga soo qaatay arintiisa mid waxba aanan ka jirin ama aana wax xuquuqa uu leeyahay aanan jirin muwaadiniin soomaaliyeed ee wada siman ee dhibkii kala dhexmaray ama laba ciidan sidii loo xallin jiray looma xallinin wixii ka dhacay baan ognahay Sinai saaxiibkayga nin maanta ee General Katato oo waan ognahay iyo ciidankii dhexmaray iyo intii ku dhimatay cid maanta ee jiijideysa oo kuleetiga soo qabatay ee maxkamad horkeentay ee waxa garaadihiisii ee xataa ee madaxweyne bixiyey ee ku inkiraayay oo naanees waaye dhahayana ma aanan arag tani waa wax ku ugub aan gaar ku ah general sheego iyo ciidankiisa. Ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-4-4. Ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-4-4.